maanta waxaan ugu talagalnay ka xisbi ahaan iyo ka olool ahaan in aan ka hadalno xaaladda dalku maanta marayo xagga arrimaha doorashooyinka. Bulshada Soomaaliyeed ayaan rabnaa dareenkaas inaan la wadaagno ama aragtay inaan la wadaagno. Dalka Soomaaliya waad ogsoon tihiin dowladdii la doortay 2017 bishii February 8-deedii waajibaad fara badan ayaa hor yeelay oo laga rabay inay meel mariso, amba ha noqdaan xagga arrimaha amniga, amba ha noqdaan xagga arrimaha dhaqaalaha, amba ha noqdaan xagga dhammaystirka arrimaha dastuurka iyo dalka isku hayntiisa, iyo amba arrin kale oo madaxweynuhu ka dhawaajin jiray oo ay ahayd inuu noqon doono oday Soomaaliyeed oo wax isku hayo. Ugu dambe waa maxasu masraxo igii ugu dambeyn in la qabto doorashooyin xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah. Arrimahaas hadda wixii kaloo idil waa laga yimid ama wixii kaloo idil waa lagu guuldaraystay, laakiin hadda waxa ay joogtaa arrintii ugu dambeysay ee ahayd in doorashooyin la aqbali karo dalka ay ka dhacaan xor iyo xalaal ah, si wanaagsan ku dhacdo, dalka ka wada dhacdo. Arrimahaas ayaa ugu dambeeyey, arrimahaas ayaan runaa dalka maanta meesha uu marayo. Dowladdu waxay go'aansatay in iyadoo maamuladii qaar ay maqan yihiin sidii Jubbaland iyo Puntland oo aan laga heshiinin, in ay dowladdu tiraahdo doorashooyinka waan ku dhaqaaqaynaa. Arrinkaas waa ka aragti gadisanahay, arrinkaas waxaan u aragnaa qalad, qaladkii shalayta Villa Soomaaliya ay samaysay, waxaa ku maqan Soomaaliland baa ku maqan. Qaladka Villa Soomaaliya maanta ay u heelan tahay oo ah in doorashooyinkii aan deegaanada qaar laga tixgelin, waxaan ka baqaynaa in dalka uu ku kala daato ama uu ku kala go'o. Dowladdu waxay tixgeli leedahay degaano waaweyn, annagu waxaan qabnaa degaan weyn iska daayay tuulo Soomaaliyeed. Haddii ay wax diidan tahay tuulada Soomaaliyeed in lala tashado, loo tago, la qanciyo, waa dad Soomaaliyeed xumaan ma rabaan, wanaag bay rabaan, wax bay tabanayaan, in la tixgeliya aan qabnaa. Laakiin dowladda hadda waxaa muuqato inay doonayso inay iskaga tagto saddex calaamadood oo doorashooyinka ku aadan oo aan la aqbali karin ayaa meesha ka muuqda. Dowladdu waa midda koowaad ee doorashooyin aan loo dhammayn inay qabatay ay sheegtay inay ku dhaqaaqayso, oo ay ka maqan yihiin maamulada qaar ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Soomaaliya Puntland ay ka maqan yihiin. Wax wanaagsan ma ahan. Dowladda waxaa muuqata inay u heelan tahay doorashooyin xor iyo xalaal aan ku dhicin, oo meelihii doorasho ka dhici tagtaba sii dhaqanku ahaa ay ciidan ku daabulayso. Ciidamadan aan looga jeedin lagu waardiyey codbixinta iyo ammaanka, laakiin si ay ahaan jirtay codka lagu soo dhaco dadka markaasi diidane xari kaliya aan loogu sinno, mararka qaarkood xinjirtooda la daadiyo ama la dilo. Midda ugu dambeysana waxa ay tahay doorashooyinka waa gudagalaynaa bay yidhaahdeen, laakiin inaanay doonayn inay doorashooyinka kusoo afjaraan xilli xilaadkii madaxweynaha hadda xilkiisa uu sii dhammaanayo oo ah ku eg todobada bisha February 8-da. Xafiiska Soomaaliya madaxtooyada waa inuu galo madaxweyne haysto mandate cusub oo maaragtay la doortay ayaa laga rabay dowladda. Waxaa muuqata marka waa bilaabaynaa, laakiin waa sii jiidaynaa inay tahay mar waa dalkiioo laga kala tago, marna waa dadkiioo la boobo, marna waa muddadiioo la sii jiido. Saddexdaa meesha ay dowladdu ka samaynayso annagu waxaan qabnaa saddex kale in loo baahan yahay: doorashooyin loo dhan yahay oo degaanada iska dhaafay tuulooyinka Soomaaliya midda wax qabta in laga qanciyo ay tahay, Soomaaliya Puntland kama dhamin, Jubbaland kama dhamin, Koonfur Galbeed kama dhamin, Maxaxiir Shabeelle kama dhamin, meel aan ka dhannahay Galmudug kama dhamin, maxaan ku yidhaahdaa meel aan ka dhannahay oo dalka Soomaaliya aan u baahnayn ma jirto. Qaybahaas qaybtii wax tabanayso dowladdu inay laga raqsato, amba waana la diiday, waa dhaqaaqnay, amba waa daaheen ay tidhaahdo arrin ku habboon ma ahan. Waxaan qabnaa marka doorashooyin dadka dhan ay u dhan yihiin, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, doorashooyin xor iyo xalaal ah oo aan ciidan ku shaqo lahayn oo aan la boobayn, guddi la isku waafaqsan yahay loo diro, guddigaas la isku waafaqsan yahay inuu noqdo criteria ay tahay waxa lagu xulayo, qof hebelaa la diidayaan, qof hebelaa la rabaa aan ahayn. Intaas ka bacdina doorashada muddadeeda ay ku dhacdo. Saddexdaa ayaan rabnaa. Intaas waxaa sii dhinac socdo hal arrin oo muhiim u ah arrimaha idin la isku waafaji kara ayaa jirta. Haddii dowladda laga helo oo ay la timaado niyad wanaag, arrinkaasi waxa uu yahay in la isugu yimaado shir ballaaran oo looga arrinsanayo arrimaha iyaga ah. Dowladdu baryahan dambe waa iska weynaynaysay inay dadka arrimaha wax kale ay samayso iyadoo fiirinaysa had iyo jeeraale, waayo arrinimada ay usoo martay oo ahaa markay doonto inay qoriga isticmaali karto. Waxaan leenahay, waxaan u taaganahay doorashooyin nabad ku dhaco, waxaan u taaganahay Soomaaliya inay nabad ahaato, geedi isla socdo, la isku wada waafaqsan yahay, aan daldaloon lahayn. Taabaan mowqifkeennu yahay,
waxaan rabnaa bulshada soomaaliya inaan la wadaagno dowladda soomaaliya xilalkii hore xawaaladihii hore idil markay ka guuldaraysteen middii ugu dambeysay inay doonayso inay guuldarro ku dhammayso annagu waxaan diyaarunahay inaan dowladda aragtiyeena u gudbino inaan bulshada soomaaliya la wadaagno inaan saaxiibada soomaaliya la wadaagno doorashooyin xor iyo xalaal xilligoodii ku dhaco loo wada dhan yahay ayaan xiisaynaynaa doorashooyin lagu kala maqan yahay la boobo waqtigana naga daahiyo ma aan taageersanin waxaa lagu xallin karaa wixii noo socon waaya ma naga daaho inaan isu nimaado oo la wada hadlo oon cidnaa laga tegin cid kastana ay doorasho ay ka mid qayb ka tahay la qabto aad iyo aadaa u mahadsantihiin musharaxiinta waxaa lagu dubay inay maya yidhaahdeen ma doonayno ubadkeennu inuu ku noolaado dowlad xuduuddeeda ay tahay koonfurta gaalkacyo iyo mudul baraawe waxaan doonaynaa dowlad xuduuddeedu ay tahay jamhuuriyadda soomaaliyeed ee lixdankii gobonnimada qaadatay iyo labadii gobole isu tegay dowladda amba madaxweynaha waxaa laga rabaa isku haaye iyo isu keene inuu noqdo kala dire inuu noqdo lama rabo kala diranimadaas baan diidanahay maanta haddii puntland la diro oo laga tashado oo jubbaland la diro oo laga tashado berita kalo talow banaadir baa laga tashan rabaa waxaan rabnaa ubadkeena dowladda annagu aan ku dhalanay inay dhaxlaan ma doonayno maalinba cad in la tuuro oo cadba laga soo tago waxaa nala gudban marka inaan arrinkan ka shaqayno xalina waan isu tagnay waana ka shirnay murashaxiinta kale iyo maahayna bulshada soomaalida waa isku fiicantihiin kalama fiicnidiin kalama dhamidiin waa isu wada baahan tihiin dalkiina inuu hal ahaada ayaad doonaysaan qaladka bila soomaaliya ay samaynayso qaybo ay ka tegayso amba boobka doorashada isu diyaarinayso arrimaha in laga hor istaagaa rabaa dowladda lagala hadlo murashaxiinta iyo bulshada soomaalida iyo ummadda kaleba iska kaashataa loo baahan yahay adeer arrinkaasi waa mas-uuliyad xumi mukhaabaraad ayaa ku jiraan ma waxaana la ka doonayaa mukhaabaraadkii soomaaliya ee shaqada dhibka badanna hayay ee gobollada cadowga ka taliya joogeen oo magaalada wax ka wadeen oo raggaas ay isku xirnaayeen inaan magacyadooda intaan gudbino liiskaas aan gudbino oo aan amba meediyaha ka sheegno ama aan meelaha ku faafino oo dhallinyarada rag iyo dumarka ah aan cadowga u loogno miyaan la ka doonayaa dowladdu waxay bixisa waa og tahay dadkay gelisana way og tahay wiilashayna ma rabno nafsadooda inaan khatar gelino marka ay ka bixinaysa shaqaalaha dowladda iyo dadka iyada baraha bulshada ka taageero dadka mukhaabaraadkaana ku dhex darto mas-uuliyad xumi waay meeshaana lagama sheegi karo meel kalen lagama sheegi karo liiska waa in la saxo ay dowladdu saxan kulanka waxau ahaa ra-iisal wasaaruhu mar hore ayaan martiqaad ka helay inaan kulanno runtiina ra-iisal wasaarihii soomaaliya waa un isaga qof kale ma ahan mas-uul soomaaliyeedu ii yartay oo ii maad yiri ayuu ahaa arrinkaaban ka jawaabayay arrinkan anigoo ka jawaabaya waxaa soo dhex gashay arrintii doorashooyinkii baan ku dhawaaqaynaa oo runtii aad iyo aad ila guracnayd ila qaldanayd bulshada inteeda badan iyo siyaasiyiintana la wada qaldan arrinkaa marka haddii ay timaado waxaan go-aansaday inaan kulankii baajin ra-iisal wasaarahana aan u sheego aragtida caafimaadka qabto ee doorashooyin lagu qaban karo la wadaago xalaytana waan ka dhawaajiyey runtii aad iyo aadaan u kara aragti gedisnayn laakiin taasi ma aanay diidaynin in aan kulanno inaan aragtida u gudbiyo inaan u sheego inaanan jubbaland ka dhammayn inaanan puntland ka dhammayn inaan dalka isla socodkiisa aan rabno in dalka waxa deeqa ay tahay nabad inaan arrimaha aan u gudbiyo asaga kale yal ma ahan cid kastoo soomaaliya oo aan isleeyahay arrinkan wax uu shaqu ku yeelan karaa ayaan diyaar u ah inaan la kulmo ha noqdo qof wasiir ah ha noqdo madaxweynaha ha noqdo maamul goboleed cid kasta oo soomaaliya oo wax ka noqon karto ama ka qayb qaadan karto dalka soomaaliya marxaladan kale guurka ah si nabad ah oo cadaalad ah oo isla socod ah inay ka qayb qaadato ayaan diyaar u nahay inaan la kulanno sideedana siyaasiga waxaa la rabaa waxa aanu xaq u lahayn inuu iska daayo siyaasiga wuxuusan xaq u lahayn waxyaabaha loogu talagalay in looga xanaajiyo markay dhacaan inuu xanaaqo ba-an
أنا قال شايتو عادي عادو قلدن وندلكو في عنين ودلكو في عنين أي دولة كلها هذا كنا نخاف لكن ما حنا آخرين حل كان جيننا مش ماشي غلط كنا قش حل بان جيننا هدي ما دحين غلط كوكيم هذا صح لنا مشينا رئيس الوزراء حكومة دوكيم هذا صح لنا مشينا ما هو الجولة دوكيم هذا صح لنا مشينا وايو كان يقعد دلك يعني دلك لمنين ومسرح دين مسرح كلامين قرن توصل بعنا ده قرن كسيو كتر ساي ما كره الله أركا مركا سيدا سوية هيد دبعا وان قدرين اينا ويتكسو سوماليهو الرماس ايس ورقلو تاين ايكي قيب قادتو حتى داير تين ايكي قيب قادتو الاربا دولاد ايدي ما نغو كرت سوماليه دولاد مدو البراو ايكو فرطو قالبا انتو ودحيس دولاد كاع ودورا شادكو قوان كرتو سياسي دلاد ايدو حانو باهان هاي دولاد ايرين ايان عشانو عان جاد انا قصص عنا نواتي مادين قاريقو والاو معمولاتنا إنه يسدين عفريا هبين في دورة شذا يدعيسه هكذا جين قارئ قار وذحين أساسا لنا قارئ وأنا يسهر هذا هدي عادن سكودي كر ولا لو فعل لها ده سكودي جري باجرة ده سكودي كر باجرة وانو هلنا كلام دمي قار قلوا عن وعادنا قريب يقار قمر وعادنا ود مكر إن هنا قرن حلقة ويسوب هالنا أنا حالته قاعد كين واهين الله كلانه هي كريمة أنا أتكسر كل مينا وحبل أشيلينا فرينا وذيب بنسينا فرين واي عرق بنسينا وحنديدنا هذلك يعني إن كله جرجره وحنديدنا هذلك يعني إن كله دوبان فيلا سومالي قلتك هاري إن يكون علسان ديدنا ما يشوف سوق علنا فيلا سومالي قلت كله هاي هرجيس أكون سومالي هم أكون بقى ما لك أكون بقى هذا المرة ما سحب ما كل حولنا دورك على أنا هو كاس لكن دولته حجدة دورش هذين عضو حرية حلالة أما مدحينا حفيز وجو قوية مدحينا حكى قالسا قرن كسر السعود كيس